labada gole ee aqalka hoose iyo aqalka sare oo dhamaantood oo maanta ku shireen ee hotel yiraahdo Paradise ee 72 xilibaan waxa lagu hadlay macnaheedu waxay tahay cidii dhamaanta soo dhameystiro laakiin wadada loo maraya qaldan wadadaas way qaldan tahay shaadimo dhor mar loo sheegay ee dad gulub gooniya wato wax gulub gooni watanin ma soconaayo wax umad Soomaaliyeed iska leh شخص ما له هبل ما له هبل قف الله مجرته ما شاس وحكى سعده وحياة يا ماء حد ديره تسل بري هلا نسحي ما شي لقيه لا سكروا دستور كاس أنا رحل كمنين ما نقص عنه وحكى كوضان ما شو قالت دستور إد عس حيس أم إد كشقيس إد يد ما له دستور قبل دستور كنا وضع سبيه دت قوني وحوتان وا ودك اللهم رمو ما أن بالرمو اللهم نسأل الله حد اللهم رمو waxa loo dhanyaa ma jirto shee aadan wuxuu ka sameeynaa baarlamaankaas asiyo kooran 10 qodob fadhiyo oo leey buriska ugu rafana islaan la saudi farin baa joogto 10 qof hada fadhiyo farin buriska ugu rafanayso dadka putland ka imaada oo saudi hoggaaminayso oo xilwanaada oo putland ka imaada oo saudi farin baa kamid ah iyo timcad baarlamaankaas dhawaato ku heysan iska daaya baarlamaankaas dibka ku heysan ka dhaafa baarlamaankaas idinka dib ku haayo ina hasdeen doorashada butlan lo qablay xamar lo qabanayo xamar id qabanayso malaha reeyada ka bixiya taandhidaas waa la aadaya cid laga baqay malahan waxba isku daalinina dadkiin wax hal qaba saciidan hada la heshiye law goor u tagaysan law goor u tagaysan hada la heshiye ina la heshiye wax ka fiican malahan madaxweyne xashiq madaxweynow madaxweyneena tahay waa ku taagarsinahay kuma diidinin waa dadaalaysa dadaala wada laakiin waxa socdo aniga kuma qanac sinin NTC waxa lagu heshiyay waa la dhicin maray heshiis la wada galay lawada ma fulinin dastuur la wada cusub yahay marka waxaan ka rabaa xukuumadda iyo team koodaba waa ina sida ay ku wadaan raalka manihin waxa raalkan ahay dastuur wada dhan yahay oo la wada ogol ah oo Soomaali dhan wada ogoshahay Google weyn la fidiyo degmo min tool la tago oo dadkan raalkan yihiin ayaa la rabaa wabilaa toofiq